munaasabadana oo ahayd mid lagu maamuusayay isla markaana lagu dhiirigelinayay arday wax ka baratay markaska Shaadibi ee qiraa'aadka iyo xifdiga Qur'aanka. Markaskan oo ku yaalla magaalada Lascaanood ayaa waxa uu soo saaray 30 arday kuwaasoo si gaar ah u bartay una xifdiyay kitaabka Qur'aanka. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay barayaasha markaskan, maamulka, iyo sidoo kale waalidiinta iyo culimaadiinka gobolka Sool, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabihii ardaydaasi ka soo barteen. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheikh Aadan Cabdullaahi oo ah maamulaha markaskan, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa siyaabaha markaskan u shaqeeyo. Runtii xafladani waa xaflad lagu maamuusayo arday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ugu qaalisanaa ee adduunka yaalay uu ku manaystay ama uu siiyey. Afta iyo qiimaha rasmiga lagu gaadhayaa xaqiiqatan waxa weeye waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iska 2012 dhexdiisii ayaa magaalada Lascaanood laga hirgeliyey, waxaana xubin weyn ka ahaa culimada magaalada Lascaanood. Fikirkiisa iyo soo jeedintiisana waxaa iska lahaa sheekheena weyn Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Anagu intii aan furnayn isku daynay inaan wax badan ka bedelo Qur'aanka, guulo waaweyn aan gaarsiino magaalada. Runtii waa ka soo gaarsiinay intii awooddayada ahayd ilaa dalka dabadiisa oo waddanka Qatar ah, oo aynu ka soo qayb galay waxaanu ka soo galay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Isamka aan u shaqeyno dabcan waalidiintuna waa la socdaan. Annaga kaliya waxaan ihtiyaam ka saarnaa ilmaha noo yimid inuu kitaabka Ilaahay si wanaagsan u akhriyo, muuqaal ahaan iyo akhlaaq ahaan uu arday wanaagsan noqdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadcelinaya waalidiinta markaska Imaamu Shaatibi. A'uudhu billaahi minash shaydaanir rajiim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. هدي عود وناكسن أو لاب تتابن أيها أو كا لنيرتك أخرين لغو أخرين كسف في عمبا رنتي مركز كاني وحوية هي مركز فريد أه أو كليجي أه oo ah waxa weeye mar la arag oo gobolkeena ku soo kordhay. Wuxuu la nooc yahay oo kaga duwan yahay malcamadihii hore loo dhigan jiray nidaamka. Wuxuu kaga duwan yahay berigi hore waxaa la akhri jiray waa kii uu sheegayay faxdiye Qur'aan dee la iska akhriyo hebel Qur'aanka wuu akhriyaa, laakiin hadda waxaa la marayaa heer qofku Qur'aankii marka uu akhriyo aad halkaa maraysid aad istaagti oo tahdiyo ninka Qur'aanka akhriyaya aan dhageysano oo Qur'aanka uu ku noqdo Qur'aan cusub oo laabtada taabanaya. Marka Qur'aan noocan oo kale aad haysatid, dee uma baahnid xitaa adoo aan heesaha iyo codadka kaleba adoon xagga xaraanta ka eegin, laakiin cod noocan oo kale ah markaad haysatid ee sidan u qiimo badan oo saan u qurux badan adaan u baahnayn ba inaad dhageysatid wax kale. Sooma walaayan qaaliga maad cilmi weeyaan maadayda koowaad Allah baa mutaysto waa mahadinayaa. Maadayda labaad waalidiin muguweyno maqaam sharana geeyo makaankeenu joogno maantaba na keenaa maadaa iskale weeye markiska aynu ku nabad yacaana maalay oo intaasoo xufaaday iyo in ka badan oo ka horreysayba ay ka soo baxday waxa weeye in badan ay ka soo bixi doonto. Maanta walaalayaal wuxuu ku jiraa guri kira ah buu ku jiraa, taasuna waxay tahay arrin innaga nuqsaan ina ku ah. Dadka Ilaahay waxaan dibadhaaf u weydiinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan quruxda badan iyo maamulkii iyo macallimiintii wax soo baray. Mahadcelinayaa walaalayaal markaska, waxaa iskale ummadda reer Sool baa iskale weeye indhaheennaynu ku aragnaa maanta waxa weynagaan isaga sheekaynayn
dad fara badan oo kalena ay arki doonaan meel fiican bay soo gaarsiiyeen tiimkan aadan ee laakiin waxaa meesha taala laba su'aalood baa miiska saaran labada su'aalood ee miiska saaran waxa weeyaan wiilkii yaraa ilaahay khayr shirkii yaraa ilaahay khayr ha siiye arrintii uu miiska dhigay in qof kastaaba oo martir sababta ka mid ahay inuusan meel kale jabaaxin qodobka qof kastaaba uu ku soo dhawaado waxaa la sheegay in laba in dhulkii in markasku uusan dhul lahayn meel aan dhul lahayn horumar lagama meel aan institutionku hadduusan guri lahayn lama samayn karo horumar waa inaa institutionkii dhul loo helaa